kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa sabti 2 bisha May sanad 2020 ka qodobada aan idin hayna waxaa kamida maxaa keenay dacwada ka dhanka ah danjire James Swan ee loo gudbiyay golaha amniga ee qaramada midoobay yaa gudbiyay dacwadan waan idin hayna cudurka coronavirus ee Soomaaliya ma yahay mashruuc dhaqaale lagu raadinayo hadalkii maareeyay oo banaanka soo dhigay sir u qabsanay dawladda qofkii ugu horeeyay oo gudaha Soomaaliland ugu geeriyooday COVID-19 dadka degan magaalada Makka oo 77% uu ku dhacay coronavirus iyo booliska oo qabtay dad Sweden ku soo galayay qaab aan abid hore loo arag qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashadii la socodka wararkaasi oo faahfaahsan mar kale kulan wacan daawadayaal haddii aan ku bilaabo golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa golaha ammaanka qaramada midoobay u diray dacwad ka dhan ah ergiga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan qoraal ay golaha u direen golaha ammaanka ay ku sheegeen intan iyo markii Swan uu madax ka noqday xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya bishii May 2019 ay luntay sharafti iyo aaminaadii lagu qabay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen waxay sheegeen in Swan uu ceyrsanayay danaha dhinacyo gaar ah kuwaasi oo horseeday dagaalo isla markaana ka hormarinaya ujeedooyinka iyo mabaadiida axdiga ee qaramada midoobay Soomaaliya iyo xafiiska uu dhaartayba golaha ayaa sheegay in warqadii ka soo baxday xafiiska ANSOM 28 Abriil ee lagu taageerayay heshiiskii Axmed Madobe iyo qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo horjeeda ay tahay go'aan ay ku taageerayo musharrax ku guuleystay hannaan doorasho aan dhameystirnayn oo dhacay bishii Agoosto 2019 golaha ayaa sheegay in Swan uu la saftay 4 nin oo ay sheegeen inay isku beel yihiin oo heshiis gaaray isaga oo iska indhitiraya 32 kale ee beel ee wax ka dhiga Jubbaland sidaas daraaddeed ay yiraahdeen golaha Swan hadda kadib lagama soo dhaweynayo deegaanada Jubbaland waxaan codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa ka hadlay cudurka faafa ee coronavirus waxana uu shalay sheegay in dawladda federaalku qof kasta oo u dhinta ay markaasi u aqoonsan tahay inuu dilay coronavirus hadalka wasiir Maareey ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo bulshada qaarkood ay shaki badan ka qabeen in wax ay ka qaldan yihiin tirada xaddaafka ah ee la sheegay inuu dalka ku dilay coronavirus dadka uu gudaha Soomaaliya ku dilay cudurka faafa ee coronavirus ayaa gaaray 28 qof halka kiisaska guud ay yihiin 61 sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyadoo la filayo inay sare u sii kacdo saacadaha soo socda tiradaasi maadaama ay wasaaraddu soo saartay warbixin maalinle ah oo ku saabsan xaaladda coronavirus ee dalka tirada dhimashada Soomaaliya ee coronavirus ayaa hoggaanka u haysa dalalka geeska Afrika oo iyagu cudurkaasi ugu igooriyadeen tira ka yar midda Soomaaliya taasi oo soo ifbixisay 2 arrin oo midood ee dabada ku hayso adeeg xumada caafimaad ee ka jirta Soomaaliya iyadoo dad badani ay aaminsan yihiin in hadalka Maareey uu cadeyn u yahay in dawladdu liiska dhimashada isaga darsato dad badan oo aan la marin hubin caafimaad oo la xiriirta cudurkaasi inkastoo wasiirka caafimaadku ay dhowr jeer ku dooday in qof kasta oo liiska corona ku jira lagu shaaciyay kadib markii baaritaan lagu mariyo hadalka wasiir Maareey ee uu ku sheegay in dawladdu qof kasta oo dhinta ay u aqoonsan tahay inuu dilay coronavirus ayaa sidoo kale soo shaac bixinaya qorshe culus oo ay ka leedahay dawladda federaalku kaasi oo lagu rabo in xadka ka bax markaas laga dhigo tirada dhimashada ee cudurkaasi iyadoo aan la xaqiijin siyaasiinta qaar ayaa sheegay in dawladdu ay ugu dan leedahay kororka kiisaska coronavirus iyo kuwa dhimashada si ay fursad ugu hesho muddo kororsi ama lacag looga qaato hay'ada caalami ah taasi oo si madax bannaan u xaqiijin karin warbaahintu inkastoo waqti xaadirkan ay muuqato eedeymaha mucaaradka dawladdu ugu jeedinayaan muddo kororsiga ama muddo kororsiga ee la xiriirta coronavirus dhawaaqa ka soo yeeray wasiir Maareey ayaa sumcad xumo weyn u soo jeedaya dawladda federaalka iyadoo aan la cadeyn karin in hadalkaasi kula socdaan mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka isla markaana ay tahay qorshe jira oo ka soo fakaday afka wasiir Maareey waxaana xusid mudan in tirada kiisaska koronaha ee dalku ay maalin maalinta ka sii dambeysa sii kordhiso iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ay shaaciso dad hor leh oo uu soo ritay cudurkaasi iyo kuwo kale oo ugalaaftay noloshooda.
wararka corona virus na xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxay si rasmi ah u shaacisay goor dhaweeyd in gudaha deegaanadeeda uu qofkii ugu horeeyay ugu geeriyooday cudurka faafa ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qofkii ugu horeeyay ee cudurkaasi ugu geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Oodal. Sida ay ogaatay warbaahintu, qofkaasi ayaa shalay lagu aasay magaalada Buurama iyadoo loo aasay qaab ka duwan sidii hore looguna sii aasi jiray ama loogu aasi jiray dadka, iyadoo meydkaasi ay aaseen koox xirneyd dharkii loogu talagalay coronavirus, wuxuuna ka mid ahaa dad dhowaan looga shakisnaa cudurkaasi oo dheecaanadiisa loo diray dalka dibaddiisa si loo xaqiijiyo inuu qabo iyo in kale, inkastoo uu geeriyooday iyadoo aysan iman jawaabta shalay. Haddana waxaa si rasmi ah loo shaacin in natiijada ka soo baxday baaritaankiisa looga helay cudurka coronavirus. Waan qofkii ugu horreeyay ee gudaha Soomaaliland ugu dhintay cudurkaasi, iyadoo la sheegayo inuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Soomaaliland ayaa wajahaysa khatar hor leh oo cudurka coronavirus ah, ille ay shaacisay in Buurama qofkii ugu horreeyay ugu geeriyooday cudurkaasi iyadoo aadna u hooseyso tayada caafimaad ee maamulkeedu. Tijaabooyin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in heerka faafitaanka cudurka coronavirus ee dalka Sacuudiga uu aad ugu sarreeyo sidii markii hore la rumaysnaa, ila wareedyo caafimaad ayaana sidaas u sheegay wargeyska Middle East Eye. Sida ay ku warameen saraakiil caafimaad oo Sacuudiyaana, ku dhawaad 70% dadka degan magaalada barakeysan ee Makka ee 2 million ah ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay coronavirus, sida lagu ogaaday tijaabo magaalada laga sameeyey iyadoo oo dadka aan loo kala soocin inay isku arkeen astaamaha cudurka iyo kale. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ilaa hadda laga diiwaangeliyey 22,402 kiis iyo 157 dhimasho ah oo la xiriirta COVID-19. Tirooyinkan ayaana ah kuwa ugu badan lixda dal ee xubnaha ka ah golaha iskaashiga khaliijka. Heerka caafimaadka cudurka waxa uu 3 ama 4 mar ka badan yahay tirada la shaaciyey, ayuu ilo wareed u sheegay wargeyska Middle East Eye. 2 Abriil, Sacuudi Carabiya ayaa bandu 24 saac ku soo rogtay labada magaalo ee barakeysan ee Makka iyo Madiina, taasi oo qayb ka ah dadaal lagu xakameynayo faafitaanka cudurka. Banduuga ayaa la qafiifiyey 26 Abriil kadib bilowgii bisha Ramadaan, hase yeeshee midka Makka ayaa weli sidaas sidiisi ah. Iyada oo Makka la saaray xannibaadii ugu adkayd, waxaa la rumaysan yahay in magaalada barakeysan ay tahay xudunta faafitaanka cudurka ee dalka Sacuudiga. Xajka sanadkan oo ku aadan bisha Julaay ayaa la rumaysan yahay in la joojin doono ama waqtigiisii lasoo gaabin doono. Booliska Sweden-na waxa ay gacanta ku dhigeen dad qaab markaasi cusub ku soo gelayay Sweden, iyagoo saaran saxiimad yar oo kuwa la buufiyo ah oo ay ka soo xadeen dhanka Denmark, taasi oo ah kiiska ugu horreeyay ee noocaan ah tan iyo markii Sweden soo rogtay in dadka la weydiiyo kaarka aqoonsiga tan iyo 4 Janaayo, sida ay sheegtay Kim Hild oo booliska u hadashay. Ciidamada samatabixinta Norway ayaa markii hore doonidan arkay islamarkaana ay Denmark, gaar ahaan magaalada Hels markaasi Helsingor ka soo baxeen, kuwaasi oo wargeliyey ciidamada xeebaha ilaaliya ee Sweden, sida ay sheegtay Hild. Booliska Sweden oo gaadayay ayaa diito qabtay markii ay ku soo xirteen magaalada Helsingborg ee dalka Sweden, iyadoo labada nin oo midkood ahaa kii wax tahriibinayay, iyadoo sidoo kale lacag lagu qabtay. Labada nin ayaa kala ahaa 24 jir haysta dokumenti Norwegian ah iyo nin kale oo aan dokumenti haysan balse 27 sano jir ahaa. Kooxaha u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa dowladda Sweden ku dhaliilay inay soo rogista kaararka aqoonsiga xuduudaha la isku weydiinayo ay sababtay inay dadku habab halis ah ku soo galaan dalka. Sweden oo ay ku nool yihiin 9.8 milyan oo qof ayaa sanadkii tagtay qaabishay 163,000 oo qaxooti ah, taasi oo ka badan dal kasta oo kale marka la eego inta ku soo aadaysa milyankii, balse 4 Janaayo markii la bilaabay in kaarka la isweydiiyo waxay 10,000 oo todobaadkii iminka jiray, ama waxay markaasi 10,000 oo todobaadkii iman jiray Oktoobar iyo Noofeembar ay hoos u dhaceen 1,500 oo qof. Gudahan daawadeel saaxiibyaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii oo ateen warkankiisi xiga. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaynu kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh. Daawadayaal, waan idinku mahadsantihiin la socodkii daawashada wararkeennii, oo aan halkan idinkaga soo baahinaynay.